xildhibaanada cusub ee galmudug ayaa maanta dhuusmareeb ku doortay gudoonka golaha wakiilada ee maamulkaasi. Wariyeena xasan weli sheekh abubakar oo dhuusmareeb ku sugan ayaa warkan ina soo gaarsiiyey. xildhibaan cabdikariin macalin axmed maxamed, xildhibaan muxudiin sheekh cabdulaahi cusmaan wuu coday, xildhibaan amal axmed cabdulle, xildhibaan cabdulqaadir cabdulaahi maxamed, ee uu ka kooban yahay baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug ayaa xaadir ku ahaa hoolka doorashada ay maanta ka dhacday. Mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug ayaa ugu horeyn waxa ay codkooda ku kala saareen qofka noqonaya gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug, waxaana xilkaasi u sharaxnaa doctor maxamed nuur gacal iyo cabdinaasir aadan cismaan. gudoomiyaha kumeelgaarka ah ee baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug ayaa ku dhawaaqay natiijada gudoomiyaha baarlamaanka galmudug oo ay isku hayeen laba musharaax. cabdinaasir aadan cismaan wuxuu helay 34 cod, doctor maxamed nuur gacalna wuxuu helay 54 cod, 1 codna waa xumaad. sidaas daraaddeed gudoomiyaha dowlad goboleedka galmudug oo sharciga waa baarlamanka waa maxamed nuur gacal. intaasi kadib ayaa xildhibaanadu waxa ay guda galeen doorashada gudoomiye ku-xigeenka labaad iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad, waxaana u tartamayey musharaxiin ay ka mid yihiin dumar, waxaana natiijada gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo midka labaadba ku dhawaaqaya mar kale gudoonka baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug. saadiq sheekh yuusuf ibraahim wuxuu helay 29 cod, cabdulaahi xirsi maxamed, xildhibaan cabdulaahi xirsi maxamed wuxuu helay 52 cod, 59 cod, hal xabana waa xumaatay. sidaasuu ku dhan yahay baarlamaankii 89-ka ahaa codadkoodii waa wada codeeyeen, halkaa xabaa ka xumaaday. marka gudoomiye ku-xigeenkii waxaa ku guulaystay oo rasmi ugu guulaystay koowaad cabdulaahi xirsi maxamed. natiijadii labada musharax oo kale ah maxamed sheekh axmed maalin iyo faadumo cabdi cali saanayna u kale ay noqdeen natiijadoodii. maxamed sheekh axmed wuxuu helay maalin wuxuu helay 41 cod, musharax faadumo cabdi cali waxay heshay 47 cod. gudoomiye ku-xigeenka waxayna ku guulaysatay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka galmudug ee labaad. sidaas daraaddeed waa gudoomiye ku-xigeenka labaad faadumo cabdicali. xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa u hambalyeeyey gudoonka cusub ee golaha wakiilada galmudug iyo ku-xigeenadiisa, sida warkanu ku soo jeedinayo wariye mahad maxamed cabdiraxmaan mutawakil. gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan oo wax yar un kadib markii uu loo doortay gudoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka galmudug doktor maxamed nuur gacal warqad ka soo saaray xafiiskiisa ayaa hambalyo u doortay gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada dowlad goboleedka galmudug kadib doorasho maanta ka dhacday magaalada dhuuse mareeb. waxa uu rajeeyey mas-uulkan in xilkiisa uu gudan doono si waajib ah. dhinaca kale, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka cabdi xaashi cabdulaahi ayaa u hambalyeeyey doktor maxamed nuur gacal, kaasoo ku guulaystay gudoomiyaha baarlamaanka galmudug. baarlamaanka labaad waxaa hogaamin doona doktor maxamed nuur gacal, baarlamaankaas oo yeeshaan maamulka galmudug. faahfaahino ayaa ka soo baxaya diyaarado dagaal oo duqeymo ka fuliyey qeybo ka mid ah shabeellada hoose. dhinaca kale, taliska Maraykanka ee Africom ayaa warka soo saaray weerar ka dhacay deegaanka Kunye Baro ee gobolka Shabeellaha Hoose. wariyeena Mahad Maxamed Cabdulle ayaa soo jeedinaya. war qoraal ah oo ka soo baxay taliska Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeymo uu Maraykanka sheegtay inuu ku beegsaday xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Maraykanka ayaa sheegay in duqeyntaasi uu ka fuliyey deegaanka Kunye Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose oo qiyaastii 65 kilomitir uga beegan dhinaca koonfureed magaalada Muqdisho. sidoo kale Maraykanka ayaa sheegay in duqeyntaasi ay ku dileen laba dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana aysan jirin khasaare duqeyntaasi ka soo gaartay dadka shacabka ah ee deegaanka. Maraykanka ayaa kordhiyey duqeymaha uu ka fuliyey gudaha Soomaaliya, waxaana duqeymihii ugu badnaa
وكفولية سومالية سند كيلا سودا في لابوكون سيغالي توبان مركا لبربر ديغو سنده لابوكون سيدادي توبان لابوكون تدبي توبان وقدم بين مرايكان كايا بلان قادي إن وكردين دونا دو قيمه وكفولية سومالية أسلام مركانا سيدو كلا وعيد مدى سومالية يكو أمي سوم كعاوين دونا دقال كايكول جيران على الشباب حالات ديغنا شو كتر سنية رالي آده ديغي استيال حالات ده ديغانو كتر سن قبل كاشب الله دي حيا ديغن كدب isku hor imaad saakee ciidanka dawladda iyo xarakada al-shabaab ku dhaxmay halkaasii waxayna waramayaa wariyeena Cabdiqani Bashir Xuseen wararka ka imaanaya qayb ka mid ah gobolka Shabeellaha dhexe gaar ahaan deegaanka Haaji Cali ee gobolkaasi ayaa ku waramaya in haatan xaaladu ay tahay mid degan kadib markii barqanimadii maanta halkaasii isku hor imaad xoogan uu ku dhaxmay ciidamada dawladda iyo al-shabaab dagaalku waa mid kooban ayaa la sheegay inuu bilaawday kadib markii Al-Shabaab ay weerar qorsheysnaa ku soo qaadeen fariisimo ciidamada dawladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Haaji Cali ee gobolka Shabeellaha dhexe. Wararka qaar ayaa ku waramaya in qasaare uu ka dhashay dagaalkaasi. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo Shabeellaha la xiriirta ayaa inoo suuragelin, balse qof ka mid ah dadka deegaanka ayaa Shabeellaha faahfaahin ka siiyay sida ay wax u dhaceen. In waa degan yahay saaka waxa ka dhacay isku hor imaad bulshada oo dhaawac geystay oo sababay marka waa deegaanka Haaji Cali ka dhacay deegaanka Haaji Cali ka dhacay oo ku suganan hadda xaaladdu waa degan tahay saaka mar uu qur ahaydo la wada joogo ayaa yani ma taqaan ciidamada xoogga weerara oo aan lagu soo qaado afarta jibaadooda qasaare oo la deegaanka aan ku xayiranahay wax qasaare ma maqlin deegaanka ku xayirnayn oo la isku gudbi karin haddaba marka inta badan al-shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadaan fariisimaha ciidamada dawladda iyo kuwa amnisoon ay ku leeyihiin deegaana iyo degmooyin dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya madaxda maamulada Puntland iyo Jubaland ayaa wali kulamo siyaasadeed uga socda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari wariyeena Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane ayaa dhameystiray Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland ayaa ka hadlay socdaal uu shalay ku tagay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari halkaas oo uu ku qaabilay madaxweynaha Puntland Siciid Dani madaxweyne Axmed Madobe oo ka hadlay shir jiraayid ayaa waxa uu sheegay in socdaalkiisa uu daaran yahay sidii ay Puntland uga wada hadli lahaayeen arrimaha labada maamul ay ku mideysan yihiin iyo danaha guud ee Soomaaliya madaxweynaha Puntland Siciid Dani ayaa isna dhankiisa sheegay in Puntland iyo Jubaland ay ka midaysan yihiin arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayna waxba isla meel dhigi doonaan inta ay wada joogaan madaxweyne Dani ayaa sheegay Puntland inay gacan weyn ka geysatay doorashadii Axmed Madobe wuxuuna ku faraxsan yahay socdaalkiisii ugu horeeyay inuu ku yimaado mas'uuliyiinta ayaa la filayaa inay yeeshaan kulan gaar ah ka hor inta aysan wajihin xubno ka tirsan beesha caalamka oo la filayo in maanta ay kula shiraan magaalada Boosaaso Shimbiri Koor safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Danal Yamamoto ayaa waxa uu tagay Boosaaso isagoo kula shiray madaxweyne Dani beesha caalamka ayaa horay ugu baaqday in hoggaamiyasha siyaasadda Soomaaliya ay xal ka gaaraan khilaafka ka dhex taagan iyagoo ka digay in waqtiga lagu lumiyo isqabqabsi mugdi kelin kara doorashada Soomaaliya oo ay beesha caalamku taageerayso Mareykanka ayaa sheegay in uu dhimayo ciidanka ka jooga dalalay Soomaaliya kamid tahay sida ay warkan inuu faahfaahinayso wariyeena Sagal Axmed Diriye Sarkaal sare oo ka tirsan militariga Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in Mareykanku uu go'aan ka gaari doono joogista ciidamadiisa ee gobolka Saaxil iyo guud ahaan qaarada Afrika Xukuumadda Washington ayaa waxa Soomaaliya ka joogo ku dhawaad 7000 oo askari kuwaas oo ka qayb qaadanaya howlgallo dhinacyo kala duwan lagu la dagaalamayo oo ka socda wadamo dhaca qaarada Afrika oo Soomaaliya ay ku jirto Markel Mel oo ah sarkaal ka tirsan Mareykanka ayaa sheegay in muddo 6-8 gudahood uu Mareykanku go'aan ka gaari doono ciidamadiisa sii joogaya wadamada ay ka joogaan qaarada Afrika wasiirka gaashaan dhiga Mareykanka Mark Asper ayaa horey u sheegay in uu jiro qorshe Mareykanka uu ku dhimayo ciidamada ka jooga Afrika si ciidamada wadamada ay joogaan ay ugu wareejiyaan amaanka dalalkooda Mark Mail ayaa warkaasi ka sheegay shir madaxweynaha dalka Faransa Emmanuel Macron uu kala qayb galay wadamada Burkina Faso, Chad, Niger, Mali iyo Mauritania oo looga wada hadlay amaanka dalkaasi
Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka dhinaca amaanka ka taageera Soomaaliya waxa ayna diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi duqeymo ka fuliyaan gudaha Soomaaliya. Maleeshiyada waan ku dagaalamay qayb ka mid ah gobolka Galgaduud ayaa kala qaaday sida warkani ku eegayso Nafsi Xuseen Cabdi. Wararka ka imaanaya magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ku waramayaan in ciidamada xoogga dalka gaar ahaan qaybta 20aad ay ku guuleysteen qayb ka mid ah